السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتي isku socdaasho wanaagsan waxaan rabaa marka hadda inaan galno in aan style gareyno system ama website keena ama application keena I'm sorry website ka ama system waxaad u style gareyn kartaa multiple ways adoo isticmaalayo CSS library ga jira sida Tailwind CSS oo aad dunida loogu isticmaalo later on projects ka dambe ku isticmaali doonaa sidoo kale Bootstrap isticmaali kartaa iyo sidoo kale Euro CSS marka hadda waxaan rabnaa inaan tijaabino waxa waaye CSS anaga aan qoranay sidee uu implement gareynayna application keena baro wixii framework iyo libraries hadii baan ka sameyn doonaa insha Allah si aad u sameyso marka koowaad waxaan tagi doonaa style keena CSS ka asiga dhowr way ah marka for now class basic ka isticmaali doonaa waxaan tagi doonaa source folder keena waxaan sameysan doonaa new file oo la yiraahdo index.css whatever you want u baxsan kartaa dhib ma lahan for now classkan saa u shaqeysiiso waxaan tagi doonaa index maadaama meesha import intuu ka dhacay react router dom hoostiisa waxaan dhihi doonaa import asiga export wax ma jirin toos waxaan dhihi doonaa fileka aan wacan doonaa tusaale waxaan dhihi doonaa fileka hadda aan joogno waxaan wactaa let's say index.css maybe hadaan qaldaneyn saan u qornaa save adeena si inuu shaqeynaa in kala saa u fiirino waxaan tagi doonaa index waxaan hadda for now hadaa fiiriso bodygeena waa colorkan waxaan tagi doonaa marka qaybta bodyga waxaan dhihi doonaa body background color let's say background color waxaan dhihi doonaa let's say something like that okay little bit madow qoraalkan waxaa dhahdaa colorna white ka dhig alright so let's see yeah great saa ujeedid styleka isla markii waa uu qaatay waxaana si toos ah ugu soo bedelnay anagoo isticmaalayno index.css kan alright qaab modular ah jiro laakiin for now kan aan fiirino waxaan rabaa marka inaad design gareeyo application kan imaana kan waxaan daamiga waa iska tiri doonaa waxaan sameynaa real world wax ah oo posts aan design gareyn doonaa tusaale waxaan dhihi doonaa division tag class u sameyn doonaa let's say container oo kale aan bixin doonaa classkan then classkan waxaa soo yimaado postigii waa soma waxaan dhihi doonaa let's say waxaan dhihi doonaa h1 aan qori doono title waxaan dhihi doonaa this is title again container aan ka hormariyo aan dhaho car aan ka hormariyo si carka uu qurxoonaado kadibna waxaan dhihi doonaa title this is let's say dhaho title waxaan dhihi doonaa paragraph asina waxaan dhihi doonaa lorem 10 kadib waxaan hoos dhigi doonaa button dhahayno let's say class sameynayno for now waxaan dhihi doonaa read more classkan waxaan dhihi doonaa btn weli ma design gareyn laakiin haddaan design gareynana for now haddaa fiiriso waxaa haysano aan dib u celiyo waxaa haysano waa sidaan alright so waxaan sameyn doonaa marka kaara ka dhigi doonaa kan si uu u noqdo posts fara badan now waxaan dhihi doonaa container kan hal mar aan design gareeyo waxaan dhihi doonaa container let's say adao max width waxaan dhahdaa 110 let's say pixel margin waxaan dhahdaa margin top and bottom waxaan dhahdaa 0 left and right na auto deh si oo dhexda u yimaada fiirsan dhexda u yimaado doona macnaha qaabkaan rabaa inaan ka sameeyo for now kaarkii aad design gareynaa si posti u kaar oo u noqdo sida hadda meelaha dugsiyo kale marka aragtaan koorsooyinka siday u sameysan yihiin let's say alright so let me check kaarkaan aan design gareeyo classkaan aan soo qaadanaa waxaan leeyahay car let's say alright car let's say aan dhaho width grid actually ka dhigayna laakiin for now 300 pixel aan dhaho height kan aan dhaho let's say 300 pixel background color aan sameynaa background color let's say color jaala ah inaan sameeyo rabaa maybe this one correct incorrect yeah great that one color kan waxaa dhahdaa white ka dhig white almost uu yahay laakiin for now aan fiirino siduu yahay great
design sidaan css kaaga u sameysanaysaa. Alright, hadda muhiim maahan in aad designkii wixii aad sidaa u sameyso, laakiin for now saa ujeedaan kaarkii waa noo sameysan yahay. sidoo kale waxaad dhigi kartaa kaarka padding aan ku sameyn kartaa, let's say 15 pixels. Okay, so sidoo kale waxaad dhigi kartaa container margin aan ku sameyn karnaa isiga dhan. waxaan dhigi karnaa auto maahan, tusaale waxaan dhigi karnaa 20 pixels, something like that. Here we go. Margin top aan ka waday, where is margin top? Here we go. Good. So buttonkan kan waa badiyay aan dhaho, let's say 100 heightkiisa. Save that one. Height is 100 pixel. So good to know that. Margin top kana qasayo. Good. Marka for now design style kan waa waxaan rabaa marka hadda for now stylekiisu waa iska daami, wax dhib ma lahan. kana oo kale button kana asin hal mar aan design gareyno classka btn. waxaad dhigi kartaa tusaale width, waxaad dhigi karnaa tusaale ama padding iyo aan sameyno padding top and bottom, let's say 15 pixel. left and right waxaan dhahdaa 20 pixel. alright, great. kan 100 ka sameeyay hadduu qaatay, let's say 200 aan dhahno, great. So aan dhahno border none, border radius aan dhahno tusaale 20 pixels. great. saa ujeedid haddaan madow ka dhigno wax problem ma lahan. let's say background color black. that's cool. yeah, textiga waxaa dhahdaa colorkana white. here we go. cool. so now saa ujeedi marka styling sidaana u sameyn kartaa. alright, sidaana u sameyn kartaa. waxaa jira marka qaabkan waa qaabka css ka hore aan u naqaanay, laakiin haddii aan rabno wayga kale aan fiiriyo, hadda waygan sidaan u sameysanyaan containerkan ay ku wada jiraan, kaarkan ay soo hoos imaanayaan. haddii aan rabno marka kaar kale waxaan qasbanaynaa sidaan dhahno aan koobiyeyno. waa arki doonaa dhibaatada ay leedahay. for now saa ujeedid another car a ujeedaa oo meeshaan kugu muuqda. arrinkan waxay ku fiicnaan lahayd inaan dhaho xuriyad aan siiyo kaarkan, aan dhaho 450 waaye. margin topna sidaas dhaho. very nice. soo bosses kuwa marka linkiisa ka dhigi doona actually, laakiin saa ujeedid sidaan u sameysanayn. waxaa kaloo sameyn kartaa qaabka styleka adigoo isticmaalayo modular ama inline css. let's say containerkan stylekiisa waxaan rabaa inaan ku daro maxaa ka maqnaa, wax ka maqnaa video. let's say aan dhaho okay, so backgroundkiisa inaan bedela isku dayo. let's say waxaan dhihi doonaa style markaa dhacdo meeshaan aad modular ahaan u aaday, markaa furto marka clear practice-kaas mid kale ka sii daba furay. meeshaan marka sida javascript styleka u sameyn jirta u sameeyay. tusaale ahaan background color markaa rabto, background color lagama yeelayo sida hadda meeshaan css ka daa fiiriso. background color markaa dhehayna muxuu ahaa, background dash color oo ah meesha dashka ah camelkiisa ka dhigay. macnaha dashkaas ma la ogolo javascript iyo syntax qalad waaye. waxaa sameynaysaa background color adeeda. okay, background color sida capital ka dhigaysaa, majeeda waa camelkiis. meeshaan waxaad dhigi kartaa color karta ka dhiganay. alright, something like that. save wuxuu rabaa string inaan dhex geliso maadaama hash ay soo dhex gashay. for now kan aan gudaha geliyo. alright, now haddaan fiiriyo ya awood badan backgroundka dhan mujeedaa containerka siduu noqday. okay, background color containerka sidaan u noqday. waxaa dhihi karaa padding aan ku dari karaa, coma dhahaa bis. alright, waxaa dhahaa padding, waxaa dhahdaa let's say 25 pixels. again waxaa laga rabaa string inaad dhex geliso. waa macnaha sida objectiska camal, waa objectiska javascript-ga u qoraysa. hadda jeedaa colorkiisa isku bedelay.
sidoo kale waxaad dhigi kartaa border radius oo kale. waxaa again inaa sii fahantaan aan rabaa. border again radius art capital ee naqanay ku xisaabtama saas oo kale u qoraysaa. then waxaad dhigi doontaa let's say 20 pixels. here we go, you can see background. labadan qaab waa u sameyn kartaa css ka asoo modular jiro oo class ahaan aad ka dhiganaysid, laakiin for now uma gudgalayna. hadda intaana aan ku socon doonaa oo aan ka shaqeyn doonaa haduu ilaahay kala noqdo. inta projectan simple ka sameynayno projects waaweyn markaa gaarno waxaan isticmaali doonaa tailwind css badan soo gudbin doonaa insha Allah haduu ilaahay kala noqdo, maadaama aan aad u jeclahay baashaas isticmaalkeeda. dhawaanahan real projects ka sameeydan ayada ku isticmaalaa. website-ka dugsiga xataa ayada aan hadda u isticmaalay sameyntiisa. really waa very cool library ama framework oo utilities ah, marka waa u gaari doonaa insha Allah. laakiin for now waxaa ila ogaataan in style-ka markaa sameynayso react-ga aad labadaas qaab hadda u sameyn karto markaa css qoraysid. meeshaan again problem aad dareemaysaan oo ah haddii kaarka ay bataan waxaan qasbanahay inaad dhaho maanta dhan copy paste kaarkan soo paste garay save dhe. waxaan ku qasbanahay nafsadeeda in aan maanta dhan copy paste dhaho. waayo marka content-gana waa kala duwanaan karaan, content-yadu waa badan yihiin, post-yadu waa kala duwan yihiin, content-ga dhexdiisa waa kala duwan yahay. maxaa xal ah marka? react waxay noo ogashaa wax la yiraahdo reusable components. component-gan inaa hal component ah sameeyno then waxyaalahan kala dhan aan dynamic ka dhigno. insha Allah next lesson aan u gali doonaa sida loo sameynayo reusable component-gaas si nolosha ay noogu fududaato waqtigana uu nagu sahlanaado. aad ma santiin insha Allah next video ayaan isugu imaan doonaa. Bye for now.